coronavirus tirada dadka uu saameeyay waxay dhaaftay in ka badan 1 milyan badhkii tiro kor u dhaafaysa 27 kun way u geeriyoodeen halka in ka badan 3 bilyan oo qofna ay u bilaabatay toddobaadyo ay guryahooda joogayaan caalamka oo dhan si ay uga gaashaantaan safmarka COVID-19 halkan Puntland oo ka mid ah Soomaaliya waxa ka socda dadaalo ka hortag sida uu SBC u sheegay agaasimaha waaxda cudurrada faafa ee wasaaradda caafimaadka Puntland Dr. Cali Dhuux wasaaradda wax badan oo runtii barnaamijka ku saabsan bay diyaarsay waxay dejisay qorshayaashii shaqo si dhaqaale loogu abuuri lahaa barnaamijyo badan baa laga sameeyay waxa la developgareeyay wacyigelinihii baa la sameeyay waxa la sameeyay in wixii agab ahaa iyo shaqaalaha caafimaadka shaqeynaya yahay xidhan lahaayeen la keeno waxa la sameeyay shaqaalihii in la tababaro waxa la sameeyay in la diyaariyo xarumihii karantiilka ahaa iyo kuwii solutionka ahaa oo qaarna garoomada ku yaalin iyo cusbad sidan ayay u camiran yihiin meeradaha magaalada Garowe noloshooda waxay u socotaa si caadiya inkasta oo dadka loo digay oo loo sheegay inay guryahooda joogtaan faraxashaan haddaba maxay dadku u qaadan laayeen amarada iyo talooyinka la siinayo hadda waxaan arkay dad badan afka soo xirtay cudurkii oo deeanba saameyn weyn oo ku yeelan marka waxaan leeyahay dadka afka duubanaya dadka sasax gelinina waxa cudur ilaahay keenay weeye waa bixi karaa marka ilaahay oo ilahay afka anaga noo soo xiran laga sisin waan adeeganaynaa meeray waa ka saxkeed dad jooga waa loo camiran tahay shay ayaga cabayna wada kale al-mushaaxil ilaahay baa naga haya Soomaalidu waxay ku maamaadaa dabaan kuleelkiisa la arag dambaskiisa lagu gubto marka waxaad aaminsantahay inaan dalkeena macnaha si xaqiiqiyan dhowrkiis laga sheegay laakiin runtii aan wali dadku ku baraarugsanayn oo ay leeyihiin qaybtood leeyihiin waxa kama jiraan qaybtood maartay ay su'aalo badan isweydiinayaan anu dadkaan la mid ah waxa weeye dadku ilaahay dhibti lama arag waxa weeye qofku markii la arko dhibaatada iyo xaaladda iyo marka lala kulmo iyo wixii xaaladdu ay aad u maartay khasiiros baa dadku waxay noqonayaan wax dhaba inkastoo dadku ay aragtiyo kala duwan qabaan suuqyadana iska joogaan culimada diinku waxay sheegayaan in qaadashada talooyinka caafimaad ay yihiin waajib diiniya qadarta waxa allaali wixii adduunkan ka dhaca ilaahay baa hore u jaangooyay waqtiga uu dhacayana ilaahay baa xukuma subxaanahu wa ta'ala taa la iskuma hayo dhinaca kale allihii isagu wax walba jaangooyay oo qof uu cudurka u qadaray mooyay qof kale aanu ku dhacayn ayaa waajibiyay asbaabta iyo digtoonida in la qaato allah wuxuu yiri subxaanahu wa ta'ala khuduu hidrakum digtoonidiina qaata sidaas ayaa ilaahay nafta u ilaaliyay nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa marar badan buu ku cadeeyay asbaabta in la qaato waliba gaar ahaan cudurrada faafa in laga fogaado laga cararo waatuu yiri daacuunku hadduu dhul ka dhaco dhulkaas idinkuna ha gelinina dadka ku jiraana yaanay ka bixin marka asbaabaha loo dejiyay cudurkan oo aqoonta cilmiga lagu ogaaday oo cudurkan lagaga fogaan karo in la qaataa waa waajib waa jahli qofku inuu yiraahdo cudurka hadii ilaahay igu qadaray waa magaranaysa waa igu dhacaya iskana ilaalin mayo haddii dadku ay suuqyada iska sii joogaan dawladdu waxay ku goodinaysaa inay qaadayso tallaabo military ha isku soo bixinina yareeyo isku socodka ee wixii aan daruuri ahayn haddii ka dhawaadeegaan doorkooda waxa qaadanaya laamaha ciidamada si naftooda loo badbaadiyo dawladda ka mas'uula dadka Maxamed Saalax SBC Garowe